وفدigan ballaaran oo hoggaaminayay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle oo ay ka mid ahaayeen wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa waxay soo gaareen magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland. Wafdigan waxaa garoonka diyaaradaha Garoowe ku soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ku-xigeenkiisa iyo madaxda wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland. Wafdigan ayaa waxaa loo soo gelbiyey magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland iyagoona ka qayb galaya shir looga hadlayo mideynta canshuuraha dalka oo isla maantaba ka furmay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Cabdullaahi Siciid Caarsha Dhaqaaje ayaa soo dhaweeyey wafdigan uu hoggaaminayay wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Anoo ku hadlaya afkayga iyo afka golayaasha dowladda Puntland, wakiilna ka ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaa sharaf maanta noo ah inay halkan noogu yimaadaan wafdiga ballaaran oo heer qaran iyo heer dowlad goboleedyo ah. Farxad bayna noo tahay inaan ku soo dhaweyno gurigoodii caasimadda Puntland ee Garoowe. Waxaan leenahay soo dhowaada farxad bay noo tahay inaad noo timaadaan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa ku ammaanay Puntland horumarka ay ka samaysay arrimaha ammaanka, isagoona dhan kale ka hadlay muhiimadda shirkan maanta uga furmay magaalada Garoowe. Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan halkan isugu nimaadno Garoowe. Kolleyba aniga waxa weeye markii ugu horreysay Garoowe imaada weeyaan, marka waa aniga fomi waa taariikh weeyaan. Runtii Puntland oo dhanba maanta igu horeysa balaa inaan idhaahdo inaan odhan mooyaane inay wanaagsantahay inay wanaagsantahay, lakiin runtaa sheegayaa waxaan laakiin dareemayaa mudane wasiir nabad baan dareemayaa halkan. Xukuumadda iyada halhayskeedu waa nabad iyo nolol, nolol iyo nabad labadaba halkanaan dareemayaa runtii. Dhul deggan oo qurux badan oo jawigiisu aad iyo aad u caafimaad qabo ayaan halkan ku arkaya. Hawaduna aad bay u fiican tahay. Waxa weeyaan shirkan aan isugu nimi, shirarkii aan isugu iman jiray maaliyadda, wasiirada maaliyadda oo anigu aan ka ahay guddoomiye ayuu ka mid yahay shirkii hore. Waxaan ku qabsanay Muqdisho muddo iminka saddex bilood laga joogo. Waxaan ku tala jiraa waxa weeye arrimaha maaliyadeed ee dalkan sidii aan wax uga wada qaban lahayn ee u midayn lahayn. Kulankan ayaa noqonaya kiisii labaad oo isugu yimaadaan wasiirada maamul goboleedyada ee arrimaha maaliyadda iyo wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona kulankan kii ka horreeyay uu ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kan labaad ayaa wuxuu ka qabsoomay halkan oo xarunta wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland. Muslim Cabdiruus Xaaji Xirsi, wararka TV-ga caalamiga Universal, magaalada Garoowe.